اوكي، السلام عليكم. قيبتن اف صومالي واي وحان اوغو تلقلي دادك ايق اف صومالي يقانا ام لوقاد صومالي كو هلا حسا احاتي اي كوير تحاي اقون تي نفتي جيدا لوقاد اي اوليهين اما اي كوير تحاي محان كوير اذاي ارياد لا استعمال اي كوير تحاي مركا بوغ ان اذين كسو قاذي و بوغ اف صوماليا kana sheekeynaya erey ahaan ama maxaa ku raadaa ka hadlaya ereyada marka ereyga ugu horeeya sideedaba a waa naqaana oo waa xaraf ama xaraf kamida xarfaha Soomaalida waa a in xarafka koobaad ee alifka Soomaalida waa shaqal waa shaqal haga nahwa ahaanta markaad ka fiirisina waa qodob qodobka ingiriiska lagu yiraahdo article ka wuxuu ahay raacda aada sida ereyada labka oo kelida lixda shibane oo shibanaha ku dhamaada Soomaaliga waa kala taqaanaa ereyana waa shaqal kuwana waa shibanayaal ereyada shibanayaasha waxaa kamida sida caada hada qaada qaada hada marka hadii magaca uu ku dhamaado ereyadaas waxaa gadaal ka raaca a waxaan u maleynayaa dadka badankiina sida waa aqoon tusaale ahaan ereyga magac oo magac magaca markaad leedahay waxaa raacda a daaha shooqa maraqa magaca madaxa daaha ereyda waxaa raaca a in waxaan ku muujinay waxaan way magac waa magac kaliya daaha oo kale maraq you know maraq maraqa magac magac la mar baan dhigay baan u maleynayaa madax madaxa daaha so ereyadaas horta ereyga a sida ula soco xagga naxwa ahaan iyo xagga alif wuxuu yahay aan wana shaqal shaqalka waa taqaanaana waa a e i o u ama a e i o u shaqal dheer iyo shaqal gaab ah jira gooni baan u sharxi doonaa shaqal dheeruhu waa ereyada a e i o iyo u shaqal gaabkana waa a e i o u en hadduu ilaahay ku run yahay inta ka soo harta ee ku jirta Soomaalida an alphabet keda ama xuruufteedana waxa la yiraahdaa shibanayaal halkaasaan uga baxayna okay qaybtan labaad a ayadana a waa xarafka a oo dheer okay abayelid dil wiiraad waa maxay ereyga abayelid waa udan gelid ama tixgelin hadduu qofka ku yiraahdo wax aanu u aabayeelayna malaha waxa weeye micnaheedu waxaanu tixgelinayna malaha disregard waxaanu tixgelinayno ma jirto aabayn miyaydan u aabayneyn ama u aabayeelayn waa tixgelin aabayeelid ama weel xoolayn okay aabe qof lab ah oo dhalay labada ahaa qofka lab oo wax dhalay waa labada waalidka labka ah ereyga lab waa naqaanaa dadka badankiina way yaqaanaan waxaa jira lab iyo dhadig lab iyo dhadig dadka way ku wareeraan badanaa aanan garanayn hase ahaatee ereyga lab waa male halka ay dhadiguna ka tahay female marka aabuhu waa labada qof ee isqaba ee kan labka ah ama sideedaba wax walba wax dhalay kan labka ah baa la yidhaahdaa aabaha labka aabihii buu noqonayaa aabaha marka qof lab ah oo wax dhalay labada waalid kan labka ah ama aabo mararka qaarkood aabo halkan baa dheeraada lagu daraa marna saana loo qoraa marna dadka qaarkoodna a dheeraada ku daraan aabur haddii lagu yidhaahdo waa maxay aabur aaburka weelka afka ka out ama dabool ama fure aabur we abur out double fure ama fur sar aburan hadii lagu yiraahdo waa maxay
aaburan waxana way aaburan yihiin oo way dabooleyihiin waa aabur la saaray waa aaburan wixii waxa weeye aaburan way aaburan yihiin oo way dabooleyihiin la daboolay furaysan bay macnaheedu noqonaysaa aaburitna waa maxay aaburit weel daboolid ama saarid ama daboolid ama daboolid aan weelka aabur waan aaburay weelka dabool waalka waan daboolay weel daboolka saar waan daboolka saarid waxa soo dhan waa isla meeshii bistigaysaa aabi waa maxay erayga aabi waa arrin aan jid lahayn oo cid lagula kaco gardarro marka soomaalida mararka qaarkood waxaa ka maqashaa hala aabi badanaa waa gardarro badanaa ama waa maagid ama waa daandaansasho ama maagid ama daandaansasho marka erayadan waxaan rabaa inaan toban toban usoo qorno I hope insha allah mustaqbalkana inaan iyagoo ingiriisina aan qorno laakiin hadda waxaan ugu talagalay dadka ayaga af soomaaliga yaqaana laakiin ay ku yar yihiin erayada erayada sida laaligee toban toban baan u qorayaa aan usoo gelinaya haddii la haydmo qaas ahaan waxaan ugu talagalay dadka af soomaaliga yaqaana laakiin raba inay say idsadaan erayada wasalaamu calaykum wixii su-aalaha qabtidna let me know insha allah haddii la haydmo asalaamu calaykum